casharka konton iyo afaraad ee C programming language waxaan ku qaadanaynaa operations on pointer. Operationada lagu sameeyo pointerka markii C programmingka anaga aan maanta ugu qaadanayno. Waxaan soo qaadanay casharka konton iyo saddexaad. Pointer waxaa la yiraahdo, oo ah pointer waxaan dhahnay waa variable haya ama ku keydsan adreska variable kale. Waxaan soo sheegnay pointer in ay aad muhiim u tahay marka la rabo dhanka memory in wax laga access gareeyo, address wax qiimo ku jira in la ogaado marka la rabo, marka aan rabno inaan isticmaalayno arrayda. Pointer waxyaabo badana loo isticmaalaa marka aad iyo aad muhiim ugu tahay, wuxuuna yareeyaa waqtiga adiga aad memorygaas time ku bixin lahayd inaad wax ka raadisid, waxaa ku yareynaya pointerka. Waxaas oo dhan hore uga soo hadalnay. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa operationska, laakiin laba operation ayaan diirada saaraynaa casharkan. Labada operation waxa ay tahay increment and decrement, oo ah in qiimo wax lagu daro ama qiimo in wax laga dhimo, oo pointerka aan ku samaynayno. Waxaan ogaataa laba operator in ay muhiim ku yihiin, oo ah address operator ampersandiga iyo dereference operator calaamadan xidigta ah. Waxaan ogaanaa marka calaamadan ampersandiga la dhaho. Ampersandiga waxa uu qabtaa shaqada ah marka adreska aad store gareynaysid variable-ka, shaqadiisa waxaa laga rabaa inaad isticmaashid operatorkan ampersandiga. Adreskas value ku jira inaad daabacdid marka aad rabtidna waxaa isticmaalaysaa asterisk ama calaamada starka. Waxaan rabnaa marka inaan labadan marka haddii aad kala fahamsan tahay iyo sida loo isticmaalo pointer boqolkiiba konton waa fahamsan tahay. Waxaan u imaanaynaa marka code blocks, oo waxaan qoraynaa tusaale iska yar oo aan ku fahmayno maanta operation increment iyo decrement oo pointer lagu samayn doono. Waxaan leenaa marka integer oo ah variable-ka a waa iska normal variable, qiimo waxaan siinaynaa 12, comma ayaan leenahay. Waxaan sidoo kale declare gareynsanaynaa ama aan qeexsanaynaa variable kale oo noo matalaya pointer. Waxaan leenahay calaamadan asterisk sababtoo ah waxaa u baahan tahay markii aad pointer dhigle garanaysay calaamadaasina isticmaashid, bidana waxaan siinaynaa waa pointerkiiya tilmaamaysa. Waxaan leenaa marka semicolon, waxaan soo dhigle garanay variable caadi ah oo normal variable ah oo a ah iyo variable pointer ah oo b ah. Calaamadan waxay la socoto haddii la dhigleer gareeyo marka declaration-ka la joogo, haddii calaamada aad aragtid variable ay la socoto waxaa la dhahaa pointer variable. Haddii aad aragtid calaamadan waxay la socdaan waa normal variable. Marka qiimo aad daabacanaysid ama waxyaabo kale ka hadlaysid oo aad ka soo tagtay declaration-kana, calaamadan markii aad isticmaashid waxa ay la mid tahay markaas value-ga pointerkaas uu tilmaamayo inaad ogaan rabtid oo address-kaas uu ku jiro. Hadda marka waxaan leenahay pointerkan waa b, waxaa loo isticmaalaa pointer address inay hayso soma. Adresskan a ayaa waxaan ku keydsanaynaa marka p-dan. Waxaan leenahay p waxaa la mid tahay pointerka calaamada starka hal mar isticmaalaysa oo markii declaration-ka ay tahay. Waxaan leenahay marka calaamadan adresska loo isticmaalo iyo variable-kii adresskiisa in la store gareeyo aragtid, semicolon ayaa leenahay. Oo minihii hadda waxa ay tahay waxaan haysanaa oo meel nagu store gareysan adresska normal variable oo a ah, wuxuu nagu store gareysan yahay pointer variable oo b ah. Waxaan rabnaa marka adresskaas oo a ay memory ka qaadanayso. Adresska maxay tahay maanta ka hadlayno waa memory-ga, meesha memory ay ugu store gareysan tahay a address ayay leedahay. Memory walba address ayuu leeyahay, variable walba address ayaa la siiyaa. Marka variable-kan waxaan rabaa xitaa pointer-kan calaamadan oo aan qaadanayno p-da ah, pointer variable aan leenaa pointer naftigiisa address ayuu leeyahay. Marka si aan u fahanno adresska a waxaan daabacanaynaa pointer-kan oo b ah, sababtoo ah b ayaa waxaan ku store gareynay adreskii a. Waxaan leenaa marka printf markii aan dhahno waxaan leenahay address of a waxa uu lamid yahay percentile d, waxaa loo isticmaalaa marka integer-ka, oo hadda waxaan daabacanaynaa adreska mogta. Waxaan leenaa marka b-da markaad daabacanno micnaheedu maxay tahay adress aynu daabicin, qiimo adress daabicin, qiimo walba oo b-das ay kuusoo saarayso waa adresskaas variable-kaas aad u dirsato. Waxaan ogaataa mashiin walba oo aad isticmaalaysid wuxuu kusii doonaa adress kala duwan
madama muxuu ahaa mashiinada ay ku kala duwan yihiin memoriga iyo qaabka wax ugu store gareeyaan, marka addresska ay ku siinayaan wuu kala duwanaan karaa, wuu isku mid noqon karaa. Waxaan anaga hadda waxaan leenahay marka programkeena compile and run waxaa noo soo baxday 6356728 waana original addresska ee memoriga ay ka qaadatay. Waxaan leenahay marka original addresska aan haysanna maxaa waaye addresskaas yaa waaye ee addresskeeda originalka ahna maxaa leenahay waa 6356728 addresskaas waa original. Waxaan u qornayna maxay tahay sababta hadhowti waxaan samayn doono waa isbeddel addresskan ah, marka inaad fahantid originalka iyo addresskiisu isku bedelo. Waxaan leenahay marka hadda waxaan rabaa calaamada incrementiga iyo decrementiga, marka inaad fahantid increment iyo decrement waxaa lahaa marka aad wax ku daraysid qiimo iyo markii aad wax ka dhimaysid. Tusaale x haddii aan isticmaalo maanta intaan ku isticmaalayna, tusaale waxaan leenahay x waxay lamid tahay 9, hadhowd haddaan dhaho x plus plus waxay noqonay 10 ka dhigay, haddaan dhaho x minus minusna waxay ka dhigay 8 ayay ka dhigay oo hal ayay ka jaray, haddaan plus plus isticmaalna hal ay ku daray. Laakiin pointerka maanta wuu ka duwan yahay. Marka pointerka waxa ay tahay laba mid ayaa fiirinayna. Marka kowad waxaan leenahay p-dan plus plus leh, marka hore p leh plus plus leh p plus plus da dhahdid macnaheedu maxay tahay waa address b maxaa ku store gareysan, addresska a ayaa ku store gareysan, addresska a ayaa waxaad samaysay marka plus plus ayaa waxaad ku dartay qiimo addresska kale u gudbay. Macnaheedu maxay markay tahay pointer marka la joogo ma ahan in addresskii plus 1 la dhahay oo wax lagu daraayo, laakiin waxa ay tahay addresska xiga ayuu u gudbaa pointerkaas, waxa uu ka gudbaa addresska uu taagan yahay, waxa uuna u gudbaa addresska xiga. Waxaad ogaataa address marka uu ka tagayo memoriga address kale u gudbaayo integerna aan isticmaalayno 4 byte aa u dhexeyso, 4 byte ayaa mid walba u dhexeyso. Tusaale hadduu saddex muxuu ahaa 4 uu joogay waxa uu tagi doonaa 8, hadduu 6 joogo wuxuu tagi doonaa 10, hadduu 10 joogo wuxuu tagi doonaa 14. Mar walbaba address haddii laga tagayo address kalena loo tagayo waxaad jarmayso ama waxaad muxuu ahaa ku darsamayso 4 mar walba sida aad rabtay. Hadda anaga plus plus aan isticmaalnay waxaa ku darsami doono addresska 4 ku darsami doonto, oo 4 maxay u darsamaysaa addresskan waa kan guurnay waxaan u gudubnay next address. Next addresska maxay tahay waan arki doonaa. Waxaan leenahay bidii noo daaba addresska heeso plus plus in noqonay. Waxaan leenahay compile and run waxaa noo soo baxday sidaa u jeedid intaan waa isku mid labadan dhijido ugu dambeyso waa 32 732 original addresska muxuu noo ahaa. Aan si fiican u fiirina meeshan original addresska waxa uu ahaa 728 labadanba kasoo qaada 28 iyo 32 waxa u dhexeysa 4. 4 maxay tahay next address ayaa mar walba u gudubto ama ah next addresska maxaa waaye addresska aad taagan tahay 28 ah, marka 4 ku dirtid 32 ku tilmaama 32na waa address kale. Okay, waxaan rabnaa marka si aad u fahantid marka addresski muxuu ahaa hore haddii aan dhahno kan comment aan saarno addresska hore noo daaba haddii aan dhahno waxaa noo soo bixi doono 28 addresska hore ah. Haddaan isticmaalno markaan meeshii oo minus minus ka ahaa 28 minus minus 4 ka jarmayso oo waxay noqonaysaa 24. 24 marka waxay noqonaysaa addresska 28 marka uu ahaa addresskii laga soo tagay previous address aa lahaa, addresskii addresskan ka horreeyey ayuu ku daabacaa. Hadda markii aan rabno marka kan comment naga saar, waxaan leenahay marka hadda addresska oo muxuu ahaa a waxaa lagu store gareeyey b, b waxay noo daabacaysaa addresska. Laakiin markii aan rabno qiimahaas b da a heeso addresskeeda qiimahaas ku jiro, markii aan rabno inaan ogaano calaamadan aan isticmaalayna, calaamadan markii aan isticmaalno waxaan lahaa pointer. Pointerkaas waxay tilmaamaysaa addresskaas adiga aad tilmaamaysid qiimaha uu ku store gareysan yahay. Tusaale haddaan fiirino waxaan leenahay 12, 12 aan nagu store gareysan. Laakiin haddii aan dhahno 12-kaas inaan plus plus ka dhignaa rabna anagoo pointer isticmaalayno, waxaad sameynaysaa marka waxaad isticmaalaysaa calaamadan oo ah pointerka. Pointerkaasa waxaad kasii horumarinaysaa plus plus sababtoo ah waxaa ladhahaa precedence and associative, macnaha waa 10 aan ku qaadan doonaa. Waxaan leedahay addresskan qiimahan ku jiro qiimaha ee heeso b ayaa waxaa lagu daraa hal, hadda marka waxay noqonayaan 13, marka daabacadeed waxaa kuusoo bixi doonto 13 aa kuusoo bixi doonto. Haddaa minus minus isticmaashidna waxay noqonaysaa
ماينس ماينس ده استعمالنا وحين نقلنا ساعة كويتو من أو حالي كده ميسا لكن واحد أجاتها حتى هدي عندنا على مدى بوينتر كأح أنت أنكسر مرينو ماينس ماينس أنكسر مرينو ماينس ماينس من المحيطات بوينتر كاس أنت أن لجارين وحال فيرنا أدريسكي أدريسكي أيه وحال جدرا إن أفر أما معنى أدريس مكي أدريس لجدرا أيه أفر أو إنتيجر الجملة أفر مركز لجدرا وحال إيمانه مركز لباتني زديد دي وأدريس كي نوها وحيمانة لاتني أفر لباتني أفر كاسا وحال فيرنا مركز قيمها كجرو قيمة كجرو مركز قيمة نوع مجر لاتني أفر أنا قيمة وحنو كجرو أدريس كلاتي زديدات سلاس دلادي دو كمبيوتر كو حقوط لماما قيمة راندم أح و قيمة والله garbage value وحسي قادنا وحو رب أنا قاعد زديتين أفر وحسي قاعد زديتين أفر ميل أنا أنا كوسين لما جرتو عسي قاعد سكي قاعد تمر وحو رب كوسينا وأنا سيد الليميت أح هدي عندنا هنو بلاس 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 كم حنا لاتن زديد دي قيمة محو أدريس كاس أدريس كل أبود قيمة كوتر الدواع وفيرنا هاد فير وحنا دواع صدن إلاو صدق لو ادريس كي ماهان مركان سكي لالي وقيمه راندم او كمبيوتر كيس كقات وانا جاربيج فاليو وحنا اصوب اه ان قاب كان استعمال البوينتر كان مركا رجل مركا بوينتر انا وحكو درتيد على مدى وحا استعماله سا ان لو يقانو دي ريفرنسيغا يا وحا كود بجيني سا باريبل كبوينتر كو اه كي بعد ايا وحا تكور مرني سا ان باريبل كي مركا وحا عاد كو ان انكريمنت دي اي تهي هدي ديكريمنت اي تهي عشر كان مركا او كنتني افراد وحن ما انتو قاعدني ان قابك بوينتر اوبريشن لو سميو هدي انكريمنت اي تاي اي هدي ديكريمنت اي تاي وبالله توفيق ماشي سايو سمينا